السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحب يال هاد بعدين سلام يا سود وهذا هلكم وأقول وذا ميديا إن شاء الله تعالى ما أنتوا حار وأنا إذا لو ذا قط بن قف أم قط بن إنديفيدوال لما شخصيات أو أي تاين هذا صاحب تنا ملو ذا آت سكجو جسان ما هذا نحوه لو ذا صاحب تنا ميح هذا نحوه الله سمينن واتين تايب سوف بيبو تو أفويد بينغ فريندز ويز تتك أي ذا نظر صاحبين يعني محيط هاي صاحب ذا وكل دويهن قبرها هاتوي لا هاتوا أنا كلا ونكسيهن وأنا حوا كلا حويهن marka insha Allah ta'ala khayr intaan muqaalka gudagalinka hore waxaan ku cusanaya in aad channel-kan subscribe tahay no sartan hadii aad muqaalka kaashan like aad no sartid hadii aad ka sii heshaan aad waxaan la wadaa asxaabtaada kala sii yanuuga faydistan wixii su'aal iyo ra'yi fikir ahaysana qaybta comment section ku gurbtid hadan naga daawanaysaa gudwada media aad ku salaamayso dhawaan kula yahay waxaan gudagalaya muqaalka qodobka koowaad baan ku bilaabaya qodobka koowaad waxa loo yaqaan bibo ho gossip kuwa dadka xanta kuwa dadka iyagoo nay joogin ka daba sheekeya kuwa marka waxaan leenahay waa kuwa those are constantly talk about others behind their back dadka gadaashooda ka hadlayaan marka tareed inay xuma ka sheekeynaan qofkan war uu ka sheegay marka aan joogin kasta oo warkaas uu faafinayo marka dareensada adiga qofkaas oo kala dhaw waxa dhacaya in aad martay aad saaxiibtinimada ama is aaminaad aad is aaminsanaydan aad xawada ka baxdo aad hadhow dambana isku dhacdaan bay noqonaysa marka qodobkana waxa loo yaqaanaa qodobkana waxa loo yaqaan dishonest people waxa way waa kuwa dadka aan daacad ahayn daacad maxaa laga wada yaani qof aad aamintay saaxiibtahiin laakiin asagana wuxuu ka sheekeynayaa bil aksiga wanaagi aad ku heshteen ayuu ka sheekeynayaa marka waxaan leenahay friend is so frequently lie waa beenta sheega ama hide qariyaan macluumaadka isku ogeedeen ama macluumaad uu soo maqlay ama wax gooni isaga uu leeyahay wuxuu qarsanayaa yaani waxa isku weydiin waxa ay fuha tusaalaha waxa isku weydiin wixii fursado soo baxay wixii waxa aad haysan iyo waxa la haysay si ayana waxa la waxa hayo waa ku siinay amaan is caawin ugu yaraan kadibna meeshii markuu ka baxay waxa la wixii isaga wanaag ku soo aada ama uu jacaylado oo qarsanaya waxana waxa uu doonayaa inuu ma kula wadaago marka dadkaas oo kala daacad ma aha macluumaadkaaga iyo warkaaga iyo dhamaana sida ugu aamintay ee fuha u hayna maayo waxa la geeyay inuu linking gareeyo merkelkeey marka waxaan leenahay taas haday badato ama ay sii socoto waxay abuureysaa biyad waxay noqonaysaa abuurta ama biyad waxay noqonaysaa meshasi ee fuma ka dhalata waxa loo yaqaan mistrust is aamin darre ka dhacda qodobka saddexaadna waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan negative individuals waa dadkan dadka waxa waa shakhsiga waxa waa taban qofkan oo kale waa qofka ka sameysan mixnadaha ka sameysan oo aan wanaagga dhanba aragba waxbaad u sheegaysaa wanaag baad ka hadlaysaa xumaan kugu bedelaya ama wax yar baad u sheegaysaa waxaan leysaa waxaas adiga yacni wanaag kasto adiga aad wado ama loo sheego ama soo kordho isaga marka ma arko marka waxaan leenahay qofkaas oo kale waxaa loo yaqaanaa waa qof pessimistic yacni isaga shakhsiyadiisa keliya xumaanta buu qofka arkaya marka waxaan leenahay those are people who are always pessimistic and never see the good in anything can drain your energy and positivity yacni wanaagada shakhsiyadaada ayuu qofkani hoos u dhigayaa ama baabi'inaya ama dhameynaya tamarti aad u lahayd inaad hore u socodeen qofka markuu noocaas oo kale yahay tusaalahan waxaad u soo qaysan waxaad leysaaniya waxaan baran dugsiga sare aan ka wada baxno muxuu ahaa kadibna saasan sameyno ama jaamacad aan ka baxno aan shaqaysano horumar aan gaarno isaga marka wax alla waxaad u shogta wuxuu ka shaqaynaya bilcagsiga marka wax walba xumaan buu arkayaa hadal yar baa dhahaysaa xumaan buu arkaya marka qofkaas kale waxaa loo yaqaanaa negative individual ama dadka waxaa way taban kuwana waxaa loo yaqaanaa manipulators waa kuwa adiga ku isticmaala markaan ku isticmaala leeyahay waxaa laga wadaa adiga ayay macna waxay kaa dhiganayaan sallaan ay ku gaaraan yacni meesha iyaga rabay ku gaaraan waxaan leenahay waa kuwa ku isticmaala hadafkooda yacni hadafka iyaga ay leeyihiin ay ku isticmaalayaan waa waxa loo yaqaana manipulators waa kuwa salaan ahaan ku isticmaala kadibna si ay meesha iyagu rabin u gaaraan ama ku control adiga dib ku celiyaan yacni marka waxaan leenahay those who try to control kuwan waa kuwa ay isku day yacni inay hoos kurgan ama yareeyaan xawliga ku socotid ama adigaba ku isticmaalaan si ay u gaaraan wixii iyagu ay rabin inay gaaraan kuwaasoo inta badan kala soo hormariya waxyaabaha adiga kaa doonayaan interestiga ee dunida ka soo hormariya waxyaabaha adiga aad rabta iyo wanaagaada ama well-beingkaada ahaa ayaa ka soo hormaraya marka adiga shakhsiyadaada kuwooda bisi hadafkoodu waa halkaasi inay gaaraan meeshooda laakiin adiga waxaad u noqonaysaa waxaa u noqonaysaa muxuu ahaa wixii ay ku gaari lahayn baad noqonaysaa marka waxaan leenahay qodobka xigana wuxuu ku noqonaya waxa loo yaqaana self-centered people dadkan waa dadka iyaga keligood bakhayl yacni bakhaylka ah oo waxaan yacni waxaan kan anigu igu fiicay kan anigu igu fiicay kaasna anigu igu fiicay bay dhahayaan
marka waa laga wanaagsan marka waxaan leenahay friends who always focus on themselves and never show interest in your life and feelings can make you feel undervalued qofka yacni isaga shakhsiyadiisa kali ah eegta ee aan marnaba ku tusin wax yacni wanaag ku tusin yacni naftaada oo kale adigana wax ku tusin ama dareenka wax aad dareemayso kale anuu aan yacni maxaa wanaagaada wanaaga adigu qabto iyo horumarkaada iyo aan macnaha maxaa ka shaqeynin qofka waxa uu ka dhigayaa qof wax loo yaqaan undervalued ah qiimahaada iyo qiimkaada dhanba hoos u dhigaya adigana saas ayaad macnaha dareemaysaa dadkaas oo kale lama saaxiibo qofka shakhsiyadiisa kaliya hadduu u ordayo una saaxiibo saaxiib horta waxa la yiraahdaa saaxiib waxa weeye kan adiga ku caawiya xilliga aad dhibaataysan tahay marka dhibaatada hadday ku hayso haddii uu isaga keliya wixii isla rabo adigana uusan ku caawinayn xataa ra'yi fikir ku siinayn waa laga wacayn la saaxiibkiisa iyo la joogkiisa iyo la hadalkiisa intaba marka intuu kaa dhigi lahaa undervalued ku qiimihiisa hoos u dhacay kaa dhigi lahaa adoo waxaa lagu qaatay sagaataga qodobka lixaad wuxuu ku noqaa waxaa weeye waxaa loo yaqaanay invest people waa dadka masayrka badan ama haddii kale kuwa kaa masayr yacni meel baad gaartay ama boos u fiican baad heshay shaqa fiican baad heshay ama qof baa muxuu wax kale ku siiyey waxa wixii lagu siiyo ka masayraya waa qof xaasida mar walba waxa niyadiisa ku jirsana adigoo lugaha dhulka aad ku dhusatid ama muxuu dhibaato ku soo gaarto marka waxaan leenahay those who are always jealousy of your achievements waxqabadkaada iyo horumarkaaga iyo meeshaad gaartay dhambi kasoo horjeedaan waa kuwa masayr muxuu la dhimanaya kuwaasna waxay hoos u dhigi karaan ama caqabad ku noqon karaan guulahaadii aad gaartay ama waxay xitaa waxay isku dayi karaan to bring you down inay dib ku soo celiyaan marka kuwaasoo kale hala saaxiibin dadka masayrka badan ha masayraan qof kasta masayr waa leeyahay laakiin haddana qofka ka masayraya qof kale israaqad ilaahay siiyey ama shaqo ilaahay siiyey ama yacni tallaabo uu hore u qaado ilaahay ku saaciday yacni boos ku dhilaa ilaah anigana isiiyey kanna ma wuxuu hays u siyaaday taasa walbahaar ku haysta marka horumarka adiga aad gaaraysa achievement adiga aad gaaraysa waxaa ku haya stress ku abuuraya isagii uusan la seexanaynin oo la jifanaynin marka waxaan leenahay taasna isagii dhibaato ku noqonaysaa marka insha allah dadkaas oo kale hala saaxiibin self-centered people-ka iyo envious people-ka in muxuu ahaa lala saaxiibo waa laga wanaagsan yahay qodobka xiga waxaa loo yaqaanaa waxaa weye unreliable friends waa saaxiibada aan lagu kalsoonaan karin malaha beenbay sheegayaan wax kale ka aaminsan yihiin marka ma wanaagsan marka waxaan leenahay people who are never there for you kuwa aan markasta adiga meesha ku jooga xilliga had caawinaad u baahan tahay waxay kaa dhigi karaan mid yani mxuu inaan dareentidoo kale unsupported mid aana gacan loo fidin ama la taageerin kadibna kaasay dhigaya alon mid keligiisa de waa qasab saaxiibka markaad u baahan tahay waxaa ka codsad adigoo xitaa og saaxiibka inuu waxaa hayo aad weydinaysaa ogaal weydis ahaan baad weydinaysaa waxaasaan kaa rabaa waxaas siyaadhaysaa kadibna wuxuu kuleeyahay inyo wamaba hayaba inuu hayana waad ogtahayba inuu hayo waad ogtahay adoo haysta u fiirso haddaba adiga samee adigoo wax haysta qof kale wax weydiiso saaxiib isku tihin oo maanta ku qoslaya oo maqaxyada wadagelaysaan oo koobshaad iska isla maartay dhiibaysaan ama aad adiga dhiibaysa marna uu isaga dhiibay tusaalehan iska weydiiso xaaladani waxaasan u baahanaysa adoo og marka inuu hayo ma ku siinayo kuwa qaarna maba hayaanba laakiin kan aad ogta inuu hayo aan haddana ku siinayna qofkaas waxaa loo yaqaana unreliable friends kaas markaas kamahada kala carar oo ka fogow yacni halkan waxaa loo yaqaana waxaa waa drama magnes oo kuwa ku ruwaayadaya ruwaayadan bay ku hayaan waxba horumar kuma hayaan waqtiga ka luminayan kuwaasna waxaa la rabaa inaad isaga tagtid marka waxaan leenahay friends who always seem attracted or create drama can bring unnecessary stress and complication into your life kuwa dadka kugu sheekeynaya oo kaa qoslinaya oo laakiin dhibaato kale laga yaaba inay ku abuuraan ama stress ku abuuraan aan loo baahnayn iyo dhibaatooyin culus ku abuur kara waa inaad naftaada kala carartaa oo isaga tagtaa yacni kuwaasoo kale ma wanaagsana isaga dhaqaaji qodobka xiga waxaa loo yaqaana waa critics waxaa la yirahdaa waa dhaleeceyn qofka mar walba u taagan dhaleeceyntaada iyo wax ka sheegitaanka inuu adiga wax kaa sheego ku dhibaatay mooyaane wax kale kusoo kordhin maayo waxaa kale ka mid waxaan leenahay those who constantly criticize dhaleeceyn joogta ah iyo charge uu ku qiimeynaya qofkan and even in the non-constructive ways xitaa ayadoo ay qeyb wanaag aysan ku jirinba waxaa loo yaqaanaa constructive and non-constructive way ayadoo ay tahay even in non-constructive waxaa weye yani qaab yacni aan habboonin ama aan wanaagsanin ayuu qofkaasi kula dhaqmayaa yacni kadibna
and it can damage your life esteem. Life esteem ku waxaad adiga iska aaminsan tahay oo kale. Marka maanta lagu dhaleeceeyo oo la dhaho maanta waxaad ma sameyn karo, waxa ma qaban karo qofka wax uusan ahayn, haddii xitaa lagu ceeliyo dadka dhanba aysan ahaan qofka wixii uu isku bedelay. Tusaale ahaan qofka hadii la maanta hebel waawaalan yahay, wanaga aamusnayn waawaalan tahay, qof walba kana ku weydo, kana ku dhaho, qof walba ku weydiiyo, marka dambe adiga isku maarta jeesanaya oo dhahayo wani wanaga shoo wax la sheegay waa run oo shoo maana waawaalanahayba. Marka waa kasta marka ma wanaagsano. Kuwana waxaa loo yaqaanaa takas, waa kuwa wax ka qaata iyaguna maya, yacni aan ka wado adiga bisaa wax siinaya iyagu waxa maaya, yacni waxay kuleeyihiin waxaasi waa kaa qaadanayaan, oo waxii markaa adiga siisa waa kaa rabaan. Ila adigu saaxiibtinimadu daacad baa maarta tahay, laakiin iyaguna daacadka maa waa kaa qaadanayaan keliya iyaga, laakiin markaa weydiisana waxay kuleeyihiin waxaasi ma hayno. Friends who only take from you, kan adiga keliya wax kaa qaata. Whether it is your time, waqti ahaan ha kaa qaato, tamarta ha kaa qaato, ama waxyaaba aad adigu leedahay shaqsiyan ah, ama dharkaaga iyo kabahaaga iyo lacagtaada ha qaato, without giving anything back, isagoona waxba kugu soo celinayn. Hadduu xitaa mahadsanad ku dhaho waxba aan lahayd kugu soo celimaayo waxba. Can leave you feeling exhausted and used. Wuxuu kaa dhigayaa yacni mid isaga la isticmaalay ama daalay, ama haddii kale waxaan leenahay qofkaasi waa la isticmaalay hadafkii lagu lahaa unbaa macnaha lagu gaaray keliya, waxbaa laga qaatay, waxbana looma soo celin, ama waqtigiisa baa laga qaatay, ama tamartiisa baa laga qaatay la isticmaalay, oo waxaa layidhi inuu kale la soo shaqeeyo, waqti waa laga qaatay, resourcekii ama dakhligii wixii uu haystana waa laga qaatay, isagoona dib waxba lagu soo celinin. Kaas marka wuxuu kaa dhigayaa inaad dareentid oo kale qof daalan ama la isticmaalay mar hore. Inaasan kusoo gabagabeyna saaxiibyaal, aad aad umahadsantihiin, insha allahu tacaala halkan waa gulbada meydada, ilaa halkan la soo gaartay. Subscribe ta noo saar, like noo dhe muuqaalka, shee u dhe saaxiibada la wadaag macluumaadka kale, kadibna wixii ray ahaysana qaybta comment section-ka nagu reeb. Halkan haynaga ilaawin subscribe ta halka dhagsi, kadibna ku xirno marka xigtana like ta noo saar, wixii fariina, wixii sheer noo si insha allah. Aadaw salaamantiin, assalaamu calaykum wa raxmatullaahi taala wa barakaatuh.